shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saakay isugu soo baxay tukashada salaadda roob doonta oo guud ahaan bal laga tukanayo dalka Soomaaliland. Waxana kumanaan ka shacabka kala qayb galay tukashada salaadda roob doonta gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha dawladda ee gobolka Togdheer, Sheikh Cali Warsame iyo sidoo kale Sheikh Faisal Cali Faarax oo ka mid ah culimada Soomaaliland ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco kula dardaarmay inay badiyaan alla kacabsiga, iyagoona Ilaahay ka baryay inuu ka qaado dadka abaarta isla markaana u shubo raxmaadkiisa. Innaga yaa inuu soo bannaan baxnay, halka yaa inuu isugu amnay, yaa inuu baryaynaa, aynu halkan ku baryaynaa. Waayo waa kuma waa Allaahu weeye, Allaahu weeye oo kari kara waxa aynu weydiisanayno. Waa Ilaahay awooda waxa aynu weydiisanayno, mid awooda weeye. Hadduu inoogu diido dembiga aynu samaynay noogu diidana waxa weeyaan mid cidi ridaysa maaha, mid lagu ridayo ka dhacaya maaha, sidiisiba Ilaahay awooddiisa u yeelanaya. Marka waxa weeye dadkuna markay dhibaatadu ku dhacdo, masaa'ibdiyadu waa mix daaru mix weeye, waa daarul masaa'ib weeye. Waa Ilaahay ugu talagalay dhibaato mee guri dhibaato inay noqoto, hadba ha lagu kala bato dhibaatadu, ha ku kala badato. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ka mid a dadka waxaa ka mid a mid marka uu markaa uu dhibaato ku timaado qaylinaya jiif iyo joog, ayaa Allaahu ya Allaahu buu yidhi, hadduu hurdo hadduu taagan yahay hadduu soconayo, ya Allaahu buu yidhaahdaa. Haddii la sii waayana waa qaas aqoonsanayaa oo waa min alqaanidiin buu noqonayaa raxmadi. Waxba Ilaahay subxaana wa tacaala iga aqbali buwaabuu odhanayaa, waa maxaan idhaahdaayay Ilaahay waa ka quusanaya. Hadduu siiyana mara kaan lam yadcunaa ilaa duri masawu. Ghaniyu wanaxnu lfuqaraa anta alghaniyu wanaxnu lfuqaraa anzil calayna alghaysa walaa tajcalnaa min alqaanidiin anzil calayna alghaysa walaa tajcalnaa min alqaanidiin anzil calayna alghaysa walaa tajcalnaa min alqaanidiin. Allahuma aghisnaa, allahuma aghisnaa, allahuma aghisnaa, allahuma asqinaa ghaysan mughiisan haniica mariica mariica غدغا مجللا عاما نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم لتحيي به البلاد وتغيث به العباد. خليل براوران تي في قرنك الصوماليلاند مقالة برعو.